مشرح عبد الرشيد نور وعيس هو مشرح تاغان دورشدا غولها ديغان كا مغالدا بربرا يا مشرح عبد الله موسى عبد ويسغونا مشرح تاغان دورشدا غولها وكيلدا كانا شرحنا غوبل كا ساحل او ويلينيا انا قار كميدا او قاشا يا وحكرات كميد كميدا بيلها ديغا غوبل كا ساحل ايا برشدا كو دقن غوبل كا ساحل او باقي اين اي كا قيب قاتان كا بدلكا sidoo kale waxay soo jeediyeen ciidii ay ka lumeen kaarkii cod bixintu inay dib u qaataan kaar bixinta isla markaasina ay ka faa'iideystaan muddadaas ay komishanka doorashooyinka qaranka ay ku talagaleen iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay ilaahdeen waxaanu halkan ku ciilaaminaynaa aan u sheegaynaa dhamaan dadweynaha degan Soomaaliland gobolada oo dhan iyadoo ay jirto kaar qaadashadii dadkii uu ka lumay iyo dadkii gobolada kale ka soo bedelanayay waxaanu halkan isugu nimid aanu maasheeshu dareena baaq dheer dhammaan beesha ku abtirsata xildhibaanadan hadday joogaan gobolada kale ee Soomaaliland iyo hadday joogaan gobolka Saaxilba in ay bilaabantay kaad bedeladii dadkii uu ka lumay oo dhammaantood ay ka soo qayb galaan lagana qaadanayo labada goobood ee kala ah Berbera iyo degmada iyo degmada Madheer oo Abdaala iyaguna la joogay xildhibaanadii golaha sare iyo golaha deegaanka ee ka sharaxna beelaha wadaagay insha Allah bismillaah kirma halka waxaanu fariin ugu direnaa dadku meel ka soo joogan ba inay waxaanu fariin ugu direnaa inay insha Allah bismillaah kirim qaataan kaarka cidii uu ka lumay horta ay hubsadaan kaarki bal la haystaan iyo yeyn kale taas waa qodob inay haystaan yeyn kale qof horta kaarkiisa eego haduu waayo inuu qaato waraaqdi kaar bedelka hala qaato gaar ahaan waxaan la sii hadlayaa beesha dan wadaage ee aanu doonayno inaan u codeyso abadan xildhibaan ee baarlamaanka deegaanka Cabdirashiid Nuur Waais Cabdullaahi Muuse Cabdi waxaan leeyahay waa la tartamayaa waa maalinteedii 16 ninkii dhaaftaan oo tari maayo maanta laga faa'iideysto baaqan cid dareysa waa beesha wadaage musharaxiintooda labada musharaxay kama sharaxay ka sharaxan baarlamaanka deegaanka iyana gunta gudhiisha iska dhigan cidii kaarku ka lumay ay goobteeda tagto waa Berbera iyo deegaanka uu yoyo in Madheera sidoo kale waxa iyaguna madashaasi ka hadlay musharaxa Cabdirashiid Nuur Waais oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka magaalada Berbera iyo Cabdullaahi Muuse Cabdi oo isaguna musharax u taagan doorashada golaha wakiilada kana sharaxan gobolka Saaxiile fariintana waxaan u dirnaa dhamaan taageerayaasheeda waxaanan ku baraarujinaynaa in ay qaataan kaarka bedelka transferka kaarka oo ay ka soo bedelanayaan gobolada kale waxa kale oo xusuusinaynaa in qof kastaaba kaarkiisa uu hubiyo dadana hadii kaarkii uu ka lumayso ugu dhaqsa badan leeyin u beddesho runtii waxa kale oo si weyn ugu mahadnaqayaa guud ahaan qaranka Soomaaliland gaar ahaan oo ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo gartay in doorashooyinka qaranka si fiican loo dirdirgeliyo iyo dhammaan golayaasha qaranka ee kale waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa xisbiga kulmiyo aan ka sharaxnahay waxaanan leeyahay insha Allahu ta'ala halaga faa'iideysto kaad bedelka hawl dheer baynu muddo ku soo jiray gabagabadii baynu ku dhownahay waxa muhiim maanta ah in aynu kaad bedelka qofku kaarku ka lumay iyo qofka meel kale ka soo guuraya inuu kaad bedelkan ku dadaalo ku ka lumayna uu ma garanaysaa doonto raakaarku uga lumay komishanka qaranka oo iyagu fursadanina siiyay inaanu maaragtay ka faa'iideysano si aan qofna codkiisa u lumin waxa kale oo mahadnaqayna xisbiga kulmiye oo isaguna aqbalay moogtahay macmeel in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama bilaash
wixii faafaynintaas dheer nagala soo xidheen lambarka gaaban ee 333.